خلاف حوغن او مدوين كي او قدن بي يكا دحالوسنا غولا ها ديگان كا قبلي اسلام مركانا صوبابي ان حلبانا دي قبلي لبقربو كلا جبان ايا امان تلسو افجاري ان كستو آن ايكا دحموغن حلبانا دا قاركوت خلاف كاني او لو ساري حالين تيسا قدي او هقامينا يو وسير كا اسكار سينتا يو تيكنولوجيا دا سومالي لان ديكتور عبدي ولي عبدي الله سوفي حلبانا كا ترسان غولا ها وكيلا دا يو قورتي دا kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyay kulamo goonigooniya la qaadanayay xilibanada si loo xaliyo khilaafka ogani maadaama uu noqday khilaaf ka duwan khilaafyadii hore u soo kala dhaxgeli jiray golaha deegaanka gabiilay guriga martida gabiilay oo ka dhacay kulankani lagu xalinayay laguna soo gabagabeeynaayay khilaafkani isla markaana ay ka maqnaayeen qaar kamida xilibanadii hore mowqifka adag iskaga taagay ee doonayay inay bedelaan maayarkooda wasiir iskaar siinta oo ugu horeen goobtani ka hadlay ayaa sheegay in afgarwaagii soo kala dhexgalay golaha deegaanka gobolka gabiilay oo soo dhamaaday marka halkan aan mahad uga naqayaa marka waad xilibanada iyo maamulkooda maayirkii maayir ku xigeenka runtii muujiyay mas'uuliyad far badan muujiyay xajacalay ka qabaan hawsha ay bulshada gacanta ugu hayaan muujiyay dulqaad oo waxa ay kala aragtay dugaashii wax badan تنازلي ونا تنازلي إن كشقيان هرمك قبلك يين فيديان اللي جرى بالشدة وهايا كعاد بنو مهدنا قيا واحد كلو مهدنا قيا إن بديدي قلا قيب كشيء ويجون أرخانتي من أضيع لها وحلي بانكو كم بدي هاي يو يوم ما ركت يي إن حبنا كلبه مركا يجون هول بدن بقفتين يجون عاد بنو مهدنا قيا إن إن شقادة اللي سكو أفكرهم وهايا وواح إن شقادة كم بتهاي لكن إنه مدة دار قاطه خلاف كاس يعني هو الله حلم بع أيار كان صحد هين تينا ما أنتم نجسوا قبل جودي مر كمان تلاقى بلعبه قالوا يبقى عمل سهسته هو شو تقبلنا يعني شغال إنه ونكرشي إنه كل باهية بدن بشري إنه باهية دا نوع رصاص كير الله يو أي ما عرفتي إن فرنهانتي أي كحكة قبطان حبناها قولها هدجان كا دقمة قبيلي وهذا جيدان بريهم بإن شيطان ياري صادح قلي markii dhowr cisho halkan hawsha aanu ku haynay laba cisho waxa ilaahay mahadii maanta halkan nagaga soo gaboobay hawshii oo golahi isagoo wada jira oo walaala ah oo wax wada doonaya oo danta gobolka iyo degmada ka fikiraya ayay halkan wada taagan yihiin maanta runtii waxa farxad ah inuu soo afeero murankii ama khilaafkii yaraa runtii shaydaanku ka adeeyay runtii ka dhaxeeyay golaha deegaanka ee gabiilay runtiisii xilkasnimo leh ay ugu soo gurmadeen runtii ayna nagala qayb qaateen arrinta inay dhamaato xildhibaanada iyo wasiirkuba oo runtii sameeyay isu soo dhaweyn annaguna aanu runtii soo bogaadinay kuna taageernay in hawshaasi ay fududaato qaar ka mid ah xildhibaanadii mucaaridka adag ku ahaa maayarka magaalada gabiilay oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay yidhaahdeen waxaanu qaadanay go'aanka ay soo jeediyeen ee hormuudka ka ahaa wasiirka gobolku khilaafkii waxa u soo gurmaday wasiirka gobolka xildhibaanada gobolka kuwa guurjida intuba way u soo gurmadeen maantana si aad iyo aad u wanaagsan ayay ku dhamaystireen waxaana maanta wixii ka dambeeya la bilaabi doonaa wada shaqayn aragtidii la doonayay inay midowdo in sha allahu maantay midowday laisqaqabsiga iyo khilaafku kuma yimaado dan gaaro ama maxamed amiin leeyahay ama ku kaloo xildhibaani leeyahay ee waa shaqada iyo kursiga maayarka magaalada gabiilay oo isaguna goobtani hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa waxa uu yidhi maanta halka waxaan u joognaa inaanu bulshada la wadaagno inuu soo gabagaboobay saa ka warqabteen ba khilaaf baa muddo jiray golaha deegaanka dhexdiisa in maanta runtii uu si rasmiya khilaafkaas uu soo gabagaboobay insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sidii awalba ahaan jirtay inay shaqadeeda iyo hawsha iyo wada shaqaynta golahuna u socoto وعبد الرزاق احمد هيال الكعسي ستار تي في قبيلي